inkastoonan aad u kala aqoon dhulka, haddana ilaa iyo 5 tuulo khawaarijta waa laga raacday. Khawaarij ninkii sanadkan dilay ahuu waxa waa sharaf uu mudan yahay soo dhaweyna wixii howlgala khawaarij ninkii dilo aniga isugu hal meelaan ka wada duulna. Dhanka iyo hiiraan wax dhadhaqaaqo saas u weynu kama jirto. Dhanka iyo jalalaqsi ciidamo ka baxay uu hogaamiye Nuur Dheere waxay tageen iji iyo ceel baraf dhinacaas shabeellada dhexe gudaha, waayana umalaynaa kolay waa xuduudka. 2 baabuur oo runeed ah iyo nin amiir ha lahaa Cali Jaytoorta 25,000 waa deys ilaahay ka soo qaado. Yaa ragaa shaqaysta hal xabay soo qabsadeen raggaas, nima safraayo baabuur runeed ku socday 2 saliil calaawi yaa layidhi ma aqaan. Hal amiir kolay qabsadeen oo la yaqaan say sheegeen magaciisa iyo faahfaahintiisana. Ragga howlgallada wadaan ka rabnaa anugu afhayeenka howlgallada ma ihi, ninkii wax soo qabtaa laga rabaa. Marka waa la shaqo tagay guddoomiyo, ragga waa howlgalsh, ragga shaqaa loo diray. Marka hal amiiraaba lahaayaaba kuwaan kale nimanku ayagaa kala raqaysan moogta askari iyo haddaad soo qabato waa 5,000 meed lacagti meeqeed waa iloobe kumidsi kusoo qora bal. Nimanka amiiray haystaan caawa amiir 25,000 oo dabka ka xiranay haystaan raggaas caawa kacambir oo ku jira. Inta 2 baabuur socota waa la dilay kolay halka amiira laga reebay. Amiirku isagu iska lacag moogta waxaan kale looma baahne, waxaan kale oo dhalinyarada looma baahna. Amiirka ka reeba waa isagu lacag waa, marka wuxuu hadday lacag yihiin waa inaad reebatay. Dhanka iyo cadalo khilaafaa jira maqluuha, ilaahay khilaafka ha xaliyo cadalo. Dhibka ka jira wuxuu yahay ninka lagu magacaabo madaxweynaha Guudlaawe walle farmaajo farac kama harin qoorqoor iyo Cali Guudlaawe day yaa Cali Guudlaawe ku dhegan dhinacaas madaxweynaha dhan oo ku magacaaban meesha howlgalladu ka socdaan 2 gobol, midka hadda ka bilaabanaya midka hore uga socday, waa nin isbaaradu kala weynta dadka iyo danta iyo deegaanka. Madaxweynaha Hirshabeelle lama dhaarin moogta sida loo doortay, meel lagu dhaariyo ma jirto ama lagu caleema saare. Waa nin suuq intu ka soo qabtay farmaajee faal inta suuqa kasoo qabteen yireen Hirshabeelle madaxweyne ka tahay, meel lagu dhaariyo ma jirto, meel lagu caleema saarina ma jirto, meel madaxweyne lagu aqoonsadayna ma jirto. Sidii guddoomiye xaafadeed ama taliye ciidan ay u magacaabeen asiga dhan wareegtay ku magacaabeen howlgalkii laga wadi la'ya. Waxaan arki jirnay madaxweyne howlgallada hogaamiyo furumaha tago oo ummadda bogaadiyo, asiga wax dhahayo isbaardayda duulaan lagu yahay, isbaardayda duulaan ku tihiin uu leh. Ragga horta qayb aad dhaqaaqday dhinacaan balcad iyo waa lagu soo jafoaya nimanka joohera lagu soo dhowya, laakiin fidna waxay ka dhacday dhinaca asiga ay tuuladiisu xagto, dhinaca asiga tuuladiisu xagto ay balaayadu ka dhacday. Waana ninkii la rabay asigaa la rabay inuu howlgalka xamar intu kasoo qaado oo saas u fuuliyo halkaas oo na dhaafiyaa la rabay. Asigayaa qaybtiisii uu ku dhegan yahay uu la fadhiistay intuu gacmaha lugaha dadkii qabtay. Waxaase marka naga celceliyaani waxay ku leeyihiin dhaaf madaxweynaha ka leh. Ilaahay kabar madaxweynaha yaa magaca madaxweynaha sharafta laga qaaday. Intaa waxaa dheer nimanyahu dhinacaan ciidamo baladweyne ka baxay oo guriceel u socda iyagana baabuur la gadooma maqlay, dhimasho ma jirto, dhaawaca jiro. Raggii Jacfar xertiisii waayeen dhinaca iyo Galgaduud duulaanka usii ahay, marka kolay dhaawacyo fufudadaas ka jiro, dhimasho ma jirto, ilaah naga haayo mar hadduu dhaawac jiro. Ma weyno nafta ugu qaalisan ana marku qof dhintaan naxna. Inta ka horeyso waxaas hariigtin hariigtin wa haluu soo duceeyay raggaas ayagana wax kaloo daran ma maqal. Madaxweynihii khilaafka badan dhaliya Cali Tinlaawe oo 3 sano ummadda u sheegay waa kaas caawo aadan yabaan lama aadi kara dhahaa cadalo hor fadhiyo asaa ciidankii hor fadhiyo, asaa ciidankii hor fadhiyo ninkaas Tinlaawe nimaya waqti badan aad dhihi jiray kan fidna deegaanada loo soo diray waa dad idinkama raacayo. Marka anu saas marka dhahaa Shabeellada dhexe waxay u malay jireen nin reer Hiiraan oo ninka Shabeellada dhexe mucaarad ku ah, waa kaas meel hiidinkee. Marka adunku anagu waa ka tashanay, anagu waa ka tashanay adinka waa kaas meel hiidinkee. Howlgalkii dhamaayo ilaa Balcad iyo Xawaadle iyo halkaas ilaa Basre lagu soo jajibsho, asigii yaa hadda hortaagan, asigii ah in horey loo sii wado hortaagan meeshuu ku hoggaami lahaa. Owsaad bixi lahay, owsahay bixi lahay, ow shidaal bixi lahay, ow risaas bixi lahay, ow dowladda wixii uga maqan maamulkaas uu raadi lahay. Asigayaa dhahaayo jidkan isbaara iyo taaladii la xoreeyna dhibaa ka imaanaya
faraha laga qaado ha laga wareegto. Ninkaa marka waa kaas. Aniga waxa idin sheegi jiray banaankaasi ka cadihiin ilmada Riyalo hedin cadaata ninkaas nin fidnaho anigu maalintii farmaajo keenay aan arkay inuu yahay qoorqooru ka sii daran yahay hadda waa naga soo boodeen labadaas yana dhaafiyo islaam aan iska celinna si aan u noolaan dhihmayso inaan oge iska kaana jooga iska leeyahay kulli anaa culays lama dul saarno ilaahay shartiis waana dhaafiyo waa ka xirsi xirana quraanna waa ka akhrisanna dhinaca iyo muqukuri iyo maxaas iyo jo waa iska jawi degan waa iska jawi degan wax khawaarija lagama yaqaano waa iska jawi degano insha allahu anaga ree maxaaseed markaanu nahay ciidamada huganta ee isku dardarka waxaan rabnaa inaan kafayga subaxa hore ka cabno quraacda iyo shaaha iyo rootiga meesha la yiraahdo wabuxo qadadana ceel buur ya sawira shaaha anaga kulaa ilaahay shartiina naga qabay waa ilaahay mahadiis maanta 20 baa allah ka dhigay dad hiiraan kasoo jeedo oo khawaarij afayaan oo shir jaraa'id qabana oo dhahaayo ciidanka dowladda soo socday macuusleyd waa la dirireynaa anagu kuma qabno ilaaha nooga gargaare ilaaha ku mahadsan gobollada kale waxaa aragnaa dad safaf ku jiro khawaarijta kasoo horreeya annaga hal xabo iyo laba xabo iska fidnaho khawaarijta meelahay jiraan la jiro inay jiraan waa laga yaabaa laakiin maanta dad odayaale iyo dhallinyaro lehoo macuusleey oo shabaaba oo shir qabanayo hiiraan kasoo jeedo oo magaalada hiiraan ku taalo inta kasoo dhaxad la dhahaayo dowladda soomaaliya wixii la socdo waa laynina ma jirto ilaahay waa naga qabtay ilaahay waa naga qabtay hal shabaab anagana lagama helo hadduu jirana waa mid ayaga ku dhex jiroon la aqoon nin maanta dhihi kara anu deegaankaasoo hiiraana kasoo jeedaa shabaaba ma jiro ree hiiraan marka anagu waa iska duceysana waa iska duceysana soomaaliya adunkuna noo sii duceeya waxaan aragnaa dhinacaan fiiri dad safaf ku jiro dhahaayo al-shabaab aan noo degaanadaana kasoo jeedna waa difaacayna dhinaca kale sidoo kale dhinaca kale sidoo kale annaga laakiin hiiraan tuulo hiiraan ku taallo maanta dadkeedu shabaab intay u soo baxaan makrofon ka hadlaan ma jirto waa laga yaabaa inay dhahaan laba qofood iyo saddex qofood iyo walax khawaarijo ayaga iskaga dhex jiroon la aqoon laakiin dad midaysan oo maanta khawaarij afayaan u ah ilaahan ka magan galno insha allahu marka wixii soo kordha waa arkaynaa waxaan kusii soconaa gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayti cismaanaan kusii soconaa amiiraan wadanaa oo noo beeca xoolo suuqa la keenay ma arki jirteen marka anagu soo safreyshayaashiyaana gudoomiyuhuna waa gatihii ninkii lacagta wato garanahay waay marka waa idin salaamayaa guriga gudoomiyahan kusii soconaa hadda ninkaas khawaariijka ahaan wadanaa lacagtiiaan doonto haynaa waa waa lacago mayda meel dheer jirto haddii la tahriibi jiro la soo shaqeyn jiray hadda waa nin khawaarij soo qabso warshaqeysta 25,000 oo cawada nin soo qaadana meeqasana lagu shaqeeya haddaa tahriibtid nimayow shabaab iska soo qabsada ma dheere keensada gudoomiyaha gobolka hiiraan u keensada meesha rabta kasoo qabso muhiimaddu ma ahan inay hiiraan taha meesha lacagta laisku siina kanba shabeelada dhexaa laga soo qabto laakiin niman dhallinyaroa macawisley oo hiiraan ka tegaya xogta haya jidka u galaa kasoo dhex qabsaday shabeelada dhexe marka haddana guriga gudoomiyahan kusii jeednaa oo lacagtii aan soo qaadan rabnaa lacagaan taleefonkaa laga tuuraa moogta wax meel loo doonaa maahane marka waa idinkaas soo qabsada dadka meeshaa rabta kasoo qabso haddaad rabta boosaase kasoo qabso cali jayto u keen adugu lacagtaadu iyadoo laastiig ku xiranay kuu taalla ama taleefon lagaaga soo diraayo shaqaysta marka shaqaysta nimayo waa la shaqaysto balantayna waa shaqo shaqadii meel dheer loo aadi jiro ama geed la jari jira ama jid la dhisi jira ama guri la dhisi jira ama bad laga shaqeyn jiray ama baawur laga shaqeyn jiray ama beer laga shaqeyn jiray hadda waa mid shabaab soo qabse dadka ka tilmaanso niu ninka gobolka hiiraan xukuma intuu degan yahay gurigiisa laga tilmaamo jidkan ka bax lacagta iska soo qaado lacagtu iska soo qaado.